Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba Hadaga ku goytay MCH-ka xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo oo Reed Langholgeli waana laga soo bedayay atir muddo 20 sano ku reed xafladda Hadaga ku goyay xarunta iyo waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo sankoray wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda gudoomiyaha degmada Baydhabo maamulka gobolka iyo waliba qaybaha duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ee xarunta ku faa'iideysada doona Inkorintii aan ku midda dadka ka nool magaalada Baydhabo gaar ahaan xaafadda Isha oo MCH-kan la kirgeliyay waliba ku hadalayna furitaanka MCH-kan yoona sheegay anti walbadan ku tar doonta adeegyada caafimaad ee xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo xaafadda kulli ku qayb qaadan sidii dhiir geliyay fadi MCH-kan mudhiirinaay sidii meel aan hool galay fadi onoona bulshaan oo xaafadda degana muddo u baahanayna caafimaadka meel ahay degmadan xaafadda meel ahay Isha intii MCH kale neenfur bulsho badan dad badan ka helayeen intii muddo hirnaa intii meelan haddana way eedan ka faraxsanaa furitaanka geed kale furahay waan eedan ka dhawaayeen iyo hay'adda meel erhay ayaan oo iyana meel erhay ku qaadatay meel erhay wadin ku qaadatay iyana hooliyeena gudaha ay tamadan way bulshada caafimaad isha ha dhawaayeen wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada kulli ka dhawaayeen intii meel erhay bulshadan walbadan neenqobada meelu eedan ka dhibaysanayni aan baahanayni degmada iyo gudoomiyaha iskaashidan ilaahayni aqbali haddii geega xaafada dadkii xaafada in baahanay awlaada bilaanto dhalaas bilaanto dad badan meelon ka hirinay afarsan hirinay afarsan eedan ka dhibaysan ilaahay mahadiis alxamdulillaah geega eedan ka faraxsan wasaaradani yana meel raisihan ku jawaabtay codsiga degmada yana eedan ka mahsanta way kala mahadnagaana meel raay ayda ay amiyo wasaaradda caafimaadka oo markaas iyo adeega caafimaadka oo shaqadii hayti iyo guudana bulshadu meel kas iyo degan oo reer Koonfur Galbeed aan in ka shaqeeyaan daruufo ka soo jaray iyo meel eray meel amni la lehaati meel amni dar leh hato caafimaadka iyo wasaaradda insurum timsha caafimaad oo iyo deris yang adeega aasaasiga hayti tuulo naga toy degmada naga toy xaafad naga toy deris yang meel eray markaas heelan iyo aan mahadnagaana wasiir walisan lana eedan ma hasintin wali ku jawaabtana iyo gudoomiyaha degmada baahida bulshada bay la raay bay dhaba qabti qaar ahaan xaafada Isha gudoomiyaha xigeenka maamulka gobolka Bay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo waliba gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo waliba ku hadalana hada ku jarowka MCH-ka xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo iyo ona sheegan anti MCH-ka uu soo kumiday goobo caafimaad ee taariikhda kale magaalada Baydhabo howl badan qabadeen markasta ma inaan ninku weeray ee wasaaradda caafimaadka meel furaasa oo meel era MCH-ka meel era hooyada iyo dhallaanka xaafad walba marka may dareemayna intii oo horumar weyn gobolka Bay khaasatan magaalada madaxda ee gobolka Bay Baydhabo ku socda xaafad kastana hoobo oo meel era MCH-ad weeldhata teli saldhag weeldhata may nagadaas ee degmad sadex toban xamareeta xaafadoogii oo meel era asaasi adeegada asaasiga leen dhamaastiray leemay nagadeena degmo marka may rajayn guulweynu may la raaxafada Isha intii oo may la raay MCH link furo may la raay indiyada han dhawaayaan uno maamulka gobolkeena ha maanta inta u taagannahay waxa waaye gudoomiyaha uu ka warhayaa MCH kan yaani dhibaatada u soo marnay iyo qaabkii loo furi lahaa iyo iskaashiga dheeraa kadib maanta waxaan u hirgashay in MCH ki maanta aan furno ka hor MCH-ku waxaa gacanta ku hayay wasaaradda caafimaadka hoos imaanay iyo degmada waxaana gacanta ku heysay bishcas waxay ka soo shaqeysay 92 ilaa 2016 oo u mahad celinayna ayagana maxalla maadaama intaas fanka u hayeen maxalla umada gaarsiyeen ayagoo weliba iska wax u qabsa ah oo aan dad donor aan wax ka helin waxaan kaloo maxal lahay leeyahay meeshaan meel ka khair badan ilaahay nigu bedelo maadaama intaas aad gacanta ku soo heeseen haddana u ogolaateen wasaaradda caafimaadka inay arin maxal lahay mashruuc kale ku fuliso aad ugu mahadsantihiin MCH-kan intanta fadhiida waliyar ay ogaayeen maleeyo MCH-kan muddo shaqeeyay waa da'waa tamaan aan jiraa ala remega el krugat ya
wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed haaji cusmaan jiidow oo aan ka dambeyntii hadaga ku gooyay MCH ka xaafadda isha ee magaalada baydhow iyo waliba uu ku hadlay dadaalada wasaaradda caafimaad ee gelin yahay tan Redland Holgeli xarumaha caafimaad ee taariikh duwan kala beledka baydhow ay haystaan reer baydhow gudoomiye feelo harabti markaa ka xaafado dhan soo han salaam xafiiska maafadheedow wali xaafadii baahidii aragan wasiirada caafimaadkaas in qabilsan hadii naqad walbarashada hadii liidato hadii caafimaadka asoo xafiisada wasaaradda boot insiin xafiisiga mufadheedo gudoomiye dadaaladiisa waa in wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyo sida caafimaadka in horumari lahaa baydhowin in geer lahaytay in caafimaadka filan in helo gudoomiyada kama hasanto marmarba mediaasi in qaxootida baboqadaa shaqaalaha wasaaradda meel roob ha aragaa walii farsamo jirtan in sheegaa anan farsamadaas xaliya kama hasanto wasaaradda caafimaadka may diyaar intee in MCG-da gaabka ka jirna fashil la holgeliyo MCG-daasan geega hay'ad badan ka shaqeeyay sida agaasmaha guud in sheegu agaasmaha guud may sheegay in MCG-ka 16 sano bisha asayti laytoosan ugnu baydhow xaaladiisa ahayti geegan si etan dareem kor geega di hay'ado local ka international ka in shaqeey lahayn umudan geega qarsho baba lahayn walbarashada caafimaadka hay'adooda international ka local ka geega meel heerka rooto deesiyad dowladan hadda lay dhamaastirayd wadeeda dowladu hadii adeegan in soo deersin geeg bilaawadii aan lahayd la ku kufalay mise jaal ku kufalay geeg ma argaasana degmada raasan MCG badan shaqeeyo MCG daasan dadaal badan oo hay'adaha sameeyayneeyto marka anaga wasaaradda caafimaad aan diyaar ma yeene MCG dad kale baydhow kiyaal oo gaab ka jiraan sida in dhaqsiya badan gaabkiina in gabiin in shaqeeyo bidoomi meekin shaqeeyaan anaga iyo agaasimaha iyo timka wasaaradda MCG dad gaab ka jir shaqaalaha roo muhiimadda goobta dadkaas asiyaan imtixaan laga qaaday hadii ka baasan kuwaas la siiyo maana MCG-ka shaqaalaysu waan madahan iska baha shaqaalaha nisheen sidaan MCG-ka in la wareegan dad daawan meen aniga gaasmaan fikirkaas ka shaqeeyo MCG-kun xaafada ishiga wali boo sukumidaya xarumo caafimaad ee taariikh duwan kala beledka baydhow wali bana u sahay xarun caafimaad oo bulshada lanka adeegay tan iyo burburki dawladdi dhexe ee dalka Cabdi Nasir Musharraf telefishanka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed baydhow.